ninka qalbi xasuuq la yidhaahdo ama qalbi dhagax la yidhaahdo, hadba qofba siduu u yaqaano, ninkaasi ma itoobiyaan ba ma soomaalida itoobiya, ma soomaalida kenya oo masujuuba ninkaasi, ma soomaalida koonfur tagta ee u banaan baxaysa miyaa waayahay? Jawaabtan hata waa arrinkaas idinka siinaya wuxuu yahay qalbi dhagax ama qalbi xasuuq waa muwaadin itoobiyaana, ma aha soomaalida koonfur. Bilaash bay la qaylinayaan, bilaash bay la hadlayaan. Waa aragtidayda, waad iga soo horjeedsan kartaa, fikirkaaga xorbaad u tahay, balse anigu sidaan u arko shaqhsigaasi waa muwaadin itoobiyaana. Anigu maxaanahay skoor? Anigu ma soomaali baanahay? Anigu soomaalida koonfur baanahay? Maya miihi soomaalida itoobiyaana? Waxaanahay dowladda deegaanka soomaalida itoobiya baan ka soo jeedaa. Qalbi dhagaxa kuu ka soo jeedaa? Qalbi dhagax wuxuu ka soo jeedaa dowladda deegaanka soomaalida itoobiya. Aniga qalbi dhagax isku kowal baanu ka soo jeednaa, ama ubay ha ahaado, ama onalfa ha ahaado, ama wax kale ha ahaado argagixisaa, laakiin aniga asaga isku kowal baanu ka soo jeednaa oo itoobiyaan baanu nahaa. Soomaalida itoobiyaana la yidhaahdaa ee ma nihin soomaalida koonfur tegta, ma nihin ee laga maamulo musqusha xaarka ama muqdisho ama xamar, qofba siduu u yaqaano. Igamaha aflagaado, balse reer soomaaliya aflagaadada iyo cayda idinkaa noo bilaabay. Haddaanna shacabka dds-na saacadaa wixii ka dambeeya sidii aan caydiina iskaga difaaci lahayn baanu falankeeda gelinaa, ama nagu naca ama nagu jeclaada. In badan baan idin dulqaadanay, madaxaanadaad aflagaadiisaan, dhulkanagiibaad nagu haysataan, shacabkeenagaad aflagaadiisaan. Haddaba intaas oo dhan intaad nagu samaynaysaan, anagu dulqaad baan idin lahay, balse dulqaadkii wuu soo dhammaaday oo hata wixii ka dambeeya waanu wada ficiltamaynaa. Halkaad ka gashaan baan anagu naga gelaynaa, hadaanna shacabka deegaanka soomaalida itoobiya waayahay. Taas halkaasaan kaga baxay. Saddex su-aalood buu madaxweynaha deegaanka soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar reer soomaaliyo yuu idin weydiiyey oo muhiim ah oo dindiin ahe wax ka jawaaba. Maxaa loolaaya dadkiina bararaqdahaya ee qaylinaya ee hadlaya hal shaqsi? Hadda waa madaxweynaha. Saddex su-aalood oo idin weydiiyey, qof ka jawaaba ma laydinka laayahay? Waa laydinka laayahay, haa waayahay. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo waxa weeyaan, musqusha xaarka inay xaliyaan baa u qurux badneed xildhibaanada Soomaaliya ee ma ahayn in ay ku mashquulaan qalbi dhagax iyo qalbi xasuuq meesha la keeya. Qalbi dhagax xeerkiisa, xukunkiisa, xabsigiisa hadday xabad ku dhufanayaan Itoobiya u taalaa. Itoobiya bay u taalaa, taas waxba laga weydiin mahayo xildhibaanada Soomaaliya. Marka ani xildhibaanada Soomaaliya waxaan leeyahay, horeyna madaxweynuhu deegaanka baaq buu u tiray, aniguna baaq baan idiin tiraya. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya, musqusha xaarka inaad xalisaan baa qurux badnayde, inaad qalbi dhagax ku mashquushaan ma ahayn. Balse way dhacday oo shaqadii laydiin igmaday ee shacabku idiin igmaday baad garan laadihiin. Marka qofka bilaadmu markuu xilki loo dhiibo ku fashilmo ama jahwareer siyaasadeed uu ku dhacana, marba meel buu faraha geliyaa waayahay. Taas halkaasan ayadana kaga baxayaa. Marka waxaan leeyahay qalbi dhagax xeerkiisa, xukunkiisa, xabsigiisa, xabadiisa dds iyo itoobiya u taalaa ee soomaalida koonfur waxba laga weydiin mahayo. Adeer xasuuqa maalin kasta idinku dhacaya ee shabaab iyo waxyaabaha kale toole, adeer taas ka banaanbaxa, taas ka mudaaharaada, taas ka dhiidhiya. Ninkan waddankiisa uu yimaaday, xaruntii xudintiisa daalay, unba xabsi iyo xeer iyo xukun iyo xabad intuba uu ku dhammaysan kuna qaadanaya, taas waxba laga weydiin maayo soomaalida koonfur. Idinkaa noo bilaabay xeer xumada. Waxaad iloodeen dhalashadii, waxaad iloodeen walaaltinimadii, waxaad iloodeen ixtiraamkii, waxaad iloodeen dirsi wanaagii, waxaad iloodeen jaarnimadii. Intaasba waad garan weydeen. Haddaad garan weydeen, annagu waanu garanay, dulqaadkeedii waan muujinay, laakiin waad ka badbaadiseen, waad ka dheereyseen. Waxaadna reer soomaaliyada koonfureeda nagaga faa'iidaysteen saxaafadda aan xorta ahayn ee itoobiya. Waan ogna saxaafad xoraha kama jirto itoobiya oo qofka siduu uu doono uu uga hadli karayo, maxaan ku dhahay jawaab uu ka dhiiban karaya kama jirto. Taas baad nagaga faa'iidaysteen, dhabarkina nagaga toogateen. Marka hata wixii ka dambeeyana waxaan halkan baaq uga tirayaa madaxweynaha deegaanka soomaalida, saxaafadda qaybta kililka soomaalida, in xor laga dhiga si dadkan
kusoo duulay dalka iyo dadkeena inagu soo hubeynaya inagu soo diraya aan iskaga difaacno ooga falcelino hadda dagaal af ahaa socda dagaalkii xabada iyo dagaalkii meelaha kale waxaad moodaa inuu soo yaraa soomaaliduna inta badan waa dad afka ka nool ee dad waxtar leh ma ahan sida aan la wada socono waayahay taas halkaasaan kaga baxay ta kaleyan keliya waxay tahay odayaasha deegaanka soomaalida etoobiya ayaa isxil qaamay isla mar ahaanta ayagoo u adkaysan waayey qaylada dhawaaqa buuqa faraha badan ee kasoo yeedhaya reer soomaaliya way ka falceliyeen si sharaf leh oo gobonimo leh oo ixtiraam leh ayay uga joobeen meelo badana tusaale ayay ka bixiyeen laakiin qofkii garaadle unbaa fahmaya maxaa loogu abaalguday ayaga laftirkooda maxbuusiin aho oo qalbi dhagax oo kale ahee maxay ka hadlaan su-aasha meesha taallaha waxay tahay maxbuus maxbuus ma u hadli karayaa maxbuus maxbuus kale sidee uu uga hadli karayaa xeerkee qoraya ma xeerka koonfurta soomaaliya qoraya in maxbuus maxbuus kale u hadla waaye maxbuus hadduu hadal loo kale uu hadlayo maxbuuskan kale maxaa loogu diiday su-aashaasaan u baahanahay jawaabteeda reer koonfurta soomaaliya inaad na siisaan kulley su-aalaydin weydiiyey weligiinba kamaynaan jawaabino kamaba jawaabi karaysaan ilaan sida wax loo caayo iyo sida wax loo dhaleeceeyo iyo sida wax loo dacaayadayo oo keliya talabaad af soomaali ka barateen waayahay taasna halkaasaan kaga baxay jawaabahaasna waan idinka sugaynaa kolley kuwa jawaab haya uma ekidine shacabka deegaanka ama dibadda jooga ama dalka jooga waxaan leeyahay cay tambo ay reer koonfureed idin caayaan oy dhulkiina idinku qabsadaana sheegtaan oo dhahaan annagaa iskale iyo waxaas haddii kadib ha ka aamusina ka falceliya meel kastood joogtaan ka falceliya meehe ka falceliya barta ay reer soomaaliya ka galaan baynu innaguna ka gelaynaa waa ninkii laga awood bataa markaa midda kaleetoole waxay ku toodaan waa dhul soomaaliyeed dds weligeed iyo allaheed marada buluuga ee balaayada qabta ee kubanaysa nolosheedii dds lagama taagin lagamana taagi doono u fiirsa hadalkayga dds weligeed iyo allaheed calanka buluuga ee balaayada qaba weligeed lagama taagin lagamana taagi doono inta nolosha ka dhiman horta taas ku naseexda kuna soo toosta reer soomaaliyo waayahay idinka tiina ku mashquula dad aan idin rabin dad aan war idinka haynin dad aan idin soo jeedin waa laga qurx badanya maalin kasta inaad ku mashquul ku noqotaan oo tiraadaan sidan maxay u sameyn tallaabadan maxay qo war tallaabada etoobiya laga sameynaya ama kilil five laga sameynaya waxba laydinka weydiin ma adeer dd s baa layidhahda way tashadeen way tageen ummad boqol milyanaha bay ku dhex nool yihiin way idinka tageen bal idinku labiyo toban milyan baa laydinku sheegaa bal labiyo tobankiina milyan heshiiya oo meel iska soo saara midda kale afka afar iyo labaatanka saac waxaad ku haysaan etoobiya waa cadowgaana war etoobiya annagaa ka mid ee koormeen cadow idinku noqone koormeen soomaali nacne koormeen soomaali xumayne war qaxootiyadiinii koonfurta soomaaliya kasoo qaxay war kililka soomaalida ay qaxooti ku yihiin maraykan baa loo qaadaa canada loo qaadaa yurub baa loo qaadaa meel kastaa loo qaadaa inta ay waddanka joogaana si ixtiraamle oo sharafle oo wada dhalasho ku dheehan tahay baa loo soo dhoweeya haye annagu haddaan qaxooti waddankiina ku noqon lahayn waxaadna tusteen inaynan haba yaraatee wax asxaana aynan noo kasheen haddaba in la kala kobsan yahay reer soomaaliyo horta taa ku xaqiiqsada caawiya berriba qalbi dhagax waa etoobiyaan aniguna etoobiyaan baana soomaalimihiye soomaalida etoobiyaana waayo anigu hata haddaan maanta tago oon garoogo ama boosaaso ama muqdisho aan tago oon dhaho baasaboorka soomaali baan doonayaa waxaa lii leeyahay waddankaagi etoobiya ku yaalaa orada etoobiya baasaboor u raadsa baa lii leeyahay waayahay dalkii aad saa iigu colaadinayseen inaan sheegto oo aan ku faahno maxaa laigu diidayaa waa su-aasha meesha taalla maxaa laigu diidayaa waayahay haataba waan isnaqaanaa soomaaliya social media dadkan ka barooranaya naagahan nimankan midda kale noomaynaan kala hadhin dadku innaba waa layskala reebaa dadku in xun iyo in wanaagsan waa yeelan kara laakiin reer soomaaliya noomaynaan kala hadhin waana godob meel idin taalla marun misabeen waa godob aad dhigateen haddaanna shacabka deegaankana way nagu qoran tahay mala iloobi doono ma karatee social mediaha waxaad noo mariseen mid aan iloobi doono ma ahan sababtoo ah godob baad naga gashan godobta naga gashan waxay tahay yar iyo weynkiina cadowgaanaa diin buuna leeyay koormeen cadow idinku noqona idinkaa seven sevenkanaad ka sheekaysaan ee aad soo celisaan idinkaan xasuuqay idinkaa noo imaaday dadkii seven sevenka ku dhaawacmay anigaygana nadartu saaray
digsi baan ku arko oo dhagax bur baan ku arko oo qabitaar baan ku arko oo goday baan ku arko oo dhammaan 19 deegaankan kusoo arkay anigaygana nadoortu saaray dadkaasi markaan ku dhahay maxay idin ku dhacay soomaaliya dagaal lagu soo qaatay dagaalkii anagu istifaacayna baanu sidan ku noqonay ku loga beelay ku gacma beelay dadkii noocaas ah baa jooga idinkoo sidaa noo kale baa waxaad ka dhigteen waxaan anagu idinku soo duulay taariikhda way isqorisaa moodina inaan iloonay mid kale waxaad tiraahdeen halkan aan rabaa inaan anugu ma caayo waa hooyo soomaaliyeed waa maamo soomaaliyeed xaashaa lilaah waxba kama sheegay laakiin keliyatali gudubta ay kashay mid meel ugu qoray inay tahay un baan u sheegayaa waxay tiraahdeen aamune muuse weheliyo oo weriye qaran isku sheegaysaa waxaa iskuulka la igu dhigi jiray cadowgu bay kugu yihiin itoobiya oo waa cadowgaaga waayahay haddii iskuulka lagugu dhigi jiray waxaasi fikir khaldan buu ahaa waa hadday jirtaba anugu inay jirto uma malaynay laakiin hadday jirtaba taasi way dhammaatay maanta soomaali baa ku jirtaa markay soomaaliya koonfur sababta itoobiya u necebta waa soomaali baa ka mida maadaama soomaali ay ka mid tahay sidaa taraateed baa itoobiya u necebtiin haddaan hadda itoobiya anagu aan ka baxno wallaahi waa bilaahi waa talaahi waa ticishin meehe dabadaad u maydhisan marunisa been magaca itoobiyana waa magac aan ku midowna cid kaar u leh oo ilaahay untayna ma jirto aniga maanta waan ogahay koonfurta soomaaliya xaquuq kuma lihi haddii halkaas laygu dilo xuquuqdayda kumalihi mana helayo waayo waxaa leeyahay shaqsi itoobiyaana baa halkaa wax lagu yeelay iskataa warqad alla iga saxiixa iskaba dhaafee marka wadankayga itoobiya in aan ku faano maxaa ii diiday anigoo ah kilil ka mid ahaa dalkaas itoobiya wax ii diiday ma jiraan ta kaleetoleer arkay waxa weeyaan nin magiciisa ma garanaya magac madax tirtiiran baa wuxuu yidhaahday baasaboorka loo sameeyey qalbi dhagaxa waa mid bug ah oo la sameeyey waxaana sameeyey nin itoobiyaan oo ilyaas la yidhaahda dalkiisuna markasta u hiiliyaa dee dalkaaga inaad difaacdo waa waajib qaran oo ku saaran waayo dalkaaga haddaad maanta difaaci weydo waxaad aqoon u leedahay dalkaaga waa inaad ku difaacdo marka haddii shaqadiisu noqotay sida wax loo farsameeyo maxaan ku dhahay uu ku caawiyey dalkiisa ma godo buu kale ma ceeb buu kale ma waxbuu dhimay wuu ku saxsaya waa muwaatin marka shayga muwaatinnimada la yidhaahda baad moodaa shacabka koonfureed in ay ka maqan tahay marka wadaninimada waa wax loo dhasho maaha wax la iska dhigdhiga aniga nila hadlaya ee iskoora ee aad wada garanaysaan dowladnimo meelaan ahayn weli kumaanaan soo goran calankanaad maalin kasta caydaan ee itoobiyana waa kan ku hoos kore ee intaas kula soo ekaada anigu qurbo kumana dhalanin kumana dhalan gaadhina shalay baan imid berina eds umaa ku noqona oo ihuran lama huran waa awis jilaal ma karateen marka waxaan idinka baraynaa anagoo codsi tahay idinma cayn anagoo hadda laakiin waan idiin tegaynaa oo keliya toola in aanu ka diiray in aanu calashaan naga hor imaataa caydiini waayo caydiini waan ku tibiritee imise unbaa na caayisan waa iga hor imaatay wallahi waan ku tibiray marka cayda naga kala yareeya yar iyo weyn cay unbaa noola soo taagantay cadowgaana waa itoobiya waayo haddaan cadow kunahay naga aamus bis farax naga qal anagu intaan social media soo istaagno weli igamaala maqal inaan u hiiliya maahane soomaaliya baa cadow igu ahaa ama soomaaliya kana igu ahaa ani ilaa hata herta weli fikradtaha igama dhaadhicin soomaaliya waa cadowgaaga weli igama dhaadhicin haddii maxaan ku dhahay wax kasta lagu sameeyana igama dhaadhacaysa soomaaliya waa cadowgaaga laakiin haddaad sidan kusii wataan anoo qofna itirin ayaan aniga fikrad ahaanta idinka soo horjeedsan doonaa reer soomaaliya laakiin hadda dad walaaladaatiin waan idin jecellahay sidaan idin jecellahay isku day inaad noo jeclaataan haddaynaan noo jeclaanaynin oo itoobiyaanimadanada waxaan nahay ilaah baa itoobiya naga dhigay anagu markii aan itoobiya noqonayna maba aanan dhalanayn maanaan ogeyn waxba laakiin kadib waan ku garaadaysana haddaan ku garaadaysana imaanku waa shay qaali oo waan iskaga tagna waanu ku qabownay qaarkaanagii diiday maxay la nool yihiin waa kana sida adhigii soo iibsateen ee dib wadankiisa ugu soo celiseen idinkuna aada moodiseen inaad wax yeelayseen daariikhdu way isqoraysaa marka godobtuna shayga la dhaana waa shay xun beri waad noo soo baahanaysaan haddaabaad noo soo baahateen oon dadkiinni haynaa haddaad waayaha cadow idin ku nahay ood saa noo necebtiin kaalaya taga ow barre kaalaya taga sheedheer kaalaya qabri baextaga dadkiina qaxootiga reer koonfure kaalaya naga soo daldasha ilan cadow baad naga dhigatan soo maa dadkiina qaxootigaa ee aanu halkaa ku hayna naga soo qaata
anagu dowlad isku filan baanu nahay cidna uma baahni ilaahay mooyaan qofkaan noo baahnayn anaguna uma baahnin ma karatayn mida kale tole madaxdiina aad xagxaganaysaan habeen iyo maalinna iska daaya waxaas ceeb weeyaan laakiin annaga waxba nagama kale ama iscaaya ama iswada ama rida idinka idintala annagu sidiinoo kale madax xun wayna soo martay dhowr iyo labaatanka sane burbursan tihiin malaha meesha ugu madaxweyne fara badan waa kilifaf dhowr iyo toban madaxweyne baana soo martay labaiyo toban saddex toban waxay tahay ma aqaane labaiyo tobankii iyo saddex tobankiina soo maray madaxweynuhu ugu fiicnaa hataan haysanaa marunusateen aan haysana mawa xuma ah intaas waxaanu ku gaadhnay tulqaad iyo samar maanaan noqona shacab markay madaxdoodii xumaatay ka hoos kac oo madaxdoodii jacayday oo hoosta ka cuna oo maxaan ku dhahay shirqoolo u dhiga ma aanan noqonine waxaan noqonay shacab degan oo nabadooda ilaashado oo maxaan ku dhahay hoostuun ilaahay ka baryo dhahay ilaahu kan ka kheyr qaba noo keen tiina ilaahay wuu noo rumeeyey baan dhihi karaynaa haddana meesha aan joogno inaan hore oga socono mu ahane lagama yaabo inaan dib u noqono waa habeenkii xalayaao tegey marka sheekada waxaad iska iloodaan d d s baa laga xukumi musqusha xaarka ha ku riyoonina marna hortaba waxaan dhacayna aqliga qofka bilaadmiga inuu shaqeeya qurux badan marka aqligiinu gadaal gadaal buu ushaqeeya anuu markaan idin fiiriyey wallaahi qof xitaa caaqil lagu tilmaami kara xitaa usoo yirdhow idinkuma arag shacabka koonfureed in badan baan social media idinka arkayo mid kastaba midka kale unbuu kasii daran yahay marka waxaa qurux badan darisnimada iyo wada dhalashada iyo jaarnimada in la ixtiraamo haddaad intaa ixtiraamayna qofka bili-aadmiga aha waa inaad afkaaga ka haysata laakiin maaha maalin kasta inaad taacayaysan war maalin kasta waxaad la boodaan madaxweynahanaga photoshop kusoo samaysaan waad caydaan maxaan ku dhaha wax kastood jeceshiin baad ku samaysaan sidoo kale madaxbanada kale talo baad caydaan waxba kama soo qaadno deegaanka anigiba haddana nagu soo afaarakashtaano leedahan soomaaliya lagu xukumaya war horta bal idinku isxasiliya idinku bal horta isa soo xasiliya markaa kabacdi bal wada hadal noogu imaada markaasi waxna waa isku diidana waxna waan isku ogolaanana laakiin hadda ma hadda mise mar kale aqligu ha shaqeeyo midda kale tol inta aad qalbi dhagax anu qalbi dhagax uma aqaana qalbi xasuuq baan u aqaana dadkii u xasuuqay inay dadkayga ka mid yihiin ma la socotaa bilaash lama baqoo dadkii uu ninkaas xasuuqay anay dadkayga ka mid aha midda kale tol onalf onalf baan ugu war onalf anu uma aqaana horta ubaan u aqaanaa marunusabeen ubana waa ururka bahdilka ogaadeenka waya xitaa ogaadeen anugu ma dhahayo ma fahantay urur noocaa u taagan oo argakixisaha sideebaad u taageertaa midda kale toole ma hal qabiil ayaa watan xoreeya taas ma isweydiisan horta annagu qabiilkaad ka hadlaysaan qarannimada waxa la dhaa baanu ka jecelnaa intaas aananu la ekaanayay etoobiyaan kula soo ekaada marunusabeen markii laga reebo wax yaroo qurbahnaan ku noolahay intaas aan etoobiya joogay weli wax idhibaatayo ma aanan arag weligay dhakhtarka aha kama aanan fikirin oo dowladda etoobiyan bay dhakhtarin jirta ta dhakhtar ubaahda waxbarashadeeda sidoo kale toole nabadayda sidoo kale toole markii dambe toole anigaaba ka mid ahaa dadkii nabadda sugi jira ee ka qayb qaadan jira maxaa yeelay ilaan waxaan ku koray meel nabadi ka jirto anigana maxaa ii diday inaan nabad dadka kale ugu baaqo waa waxbana marka hala kale xishooda baan leeyahay soomaaliyey aanan isku soo duceyna dadkaad nabadta ilaahay siiyeyna ilaahoo u badidhaha intaan nabadda haynina ilaahoo nabad kusoo dabaal intaasoo keliya baan noo furo laakiin ma aha in aynu habeenii maalinba iscayno hebel baa sida yidhi heblaayaa sidan dare waa laga qurux badan yahay marka banaanbax haddaad samaynaysaan waxaad u banaanbaxdaan dadkiina maalin kasta la xasuuqaya hadaad banaanbaxaysaan waxaad ka banaanbaxdaan maamul xumada inaad haysata hadaad banaanbaxaysaan waxaad ka banaanbaxdaa faqriga iyo kaajada idinku habsatay iyo abaarahan iyo nasiibadan soo noqnoqotay abaarba hadda wadanka ka dhacday waad ogeydeen anagu haddaan nahay shacabka deegaanka soomaalida yaa noo gurmaday dowlad baanu helay shacabkaanaga lagama dareemaynin inay abaar heshay iyo in kale laakiin kiina baroorta xakayiska